intii lagu guda jiray bandhig shanaad ee caalamiga ah ee difaaca Azerbaijan ee ka dhacay Baku wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa carabka ku adkeeyay doorka muhiimka ah ee Turkiga ka ciyaarto taageerada amniga iyo horumarinta Soomaaliya isaga oo ku tilmaamay Turkiga dal walaal ah xil uu wareysi siinayo Anatol wasiirka waxa uu xusay dadaalka Turkiga uu ku bixinayo dib u habaynta ciidamada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab isaga oo tilmaamay tan iyo booqashadii madaxweyne Erdogan ee 2011kii xiriirka labada dal uu gaaray heer sare wasiirka ayaa sheegay in booqashadiisii ugu horeysay ee rasmiga ahayd ee uu ku tagay dalka Azerbaijan uu kula kulmay wasiirka difaaca Azerbaijan Zakir si ay ugu wada hadlaan iskaashi military isaga oo amaanay guushii Azerbaijan ee dagaalkii labaad ee Karabakh kaasi uu ku tilmaamay mid dhiirigelin u ah wadamada difaacanaya midnimadooda dhuleed wasiir Cabdulqaadir waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen ballaarinta iskaashiga labada dal ee ku aadan dhinacyada kala ah ganacsiga tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale xilli uu ka hadlayay ka mid noqoshada Soomaaliya ee xubinta aan joogtada ahayn ee golaha qaramada midoobay wasiirka waxa uu xusay fursadda Soomaaliya ee ku horumarin karto magaceeda caalamiga ah isaga oo caddeeyay sida Soomaaliya ugu go'an tahay in ay taageerto nabadgelyada caalamiga ah iyo wadamada saaxiibada la ah sida Azerbaijan